musharaxinta maxamuud cabdillaahi muuse oo tartamaya golaha wakiilada gobolka togdheer iyo xasan cilmi ducaale oo tartamaya golaha deegaanka degmada burco kuwaas oo ka sharaxan xisbiga kulmiye ayaa xadhigga ka jaray 20 xafiis oo ugu tala galeen inay taageerayaashooda ugu ololeeyaan musharaxinta maxamuud cabdillaahi iyo xasan cilmi oo ay astaamahooda codayntu kala yihiin toosh iyo 211 waxay taageerayaashooda ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan doorashada oo ay codkooda ugu hiiliyaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee musharaxiintayada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee maxamuud cabdillaahi muuse oo aniga iyo xasan cilmi ducaale oo mataankayga oo dhinacayga midig taagan halkan ugu soo baxay waxa weeyaan furista xafiisyada musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee maxamuud cabdillaahi muuse iyo xasan cilmi ducaale oo maanta xadhigga laga jarayo 20 xafiis oo ay ka socon doonto hawl maalmeedka kaambeynka iyo doorashada aad iyo aad waxaan ugu boogaadinaynaa taageerayaasha sidaa u soo camray xaan 20 xafiis aynu maanta xadhigga ka jarayno waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin waxay noo ballanaa maanta weydinka sidaa u soo baxay maanta waxaan doonaynaa haddii ilaahay ka dhigo sidaa u ballanqaadeen ee aa u soo baxdeen inaynu maalinta codkana u soo baxno taageerayaasha waxa weeye bacadka noo taagan ee mar walba na garab taagan aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sida ay noo garab taagan yihiin iyo sida bacadka noogu taagan yihiinba waxaan ka sharaxannahay xisbi 20 jirsaday oo barwaaqo iyo horumar u horseeday jamhuuriyadda somalilan waxa weeyaan doorashadii waxba kama hadhin waxa weeyaan malba kooban baa ka hadhay waxaa loo baahan yahay inaad ku hubsantaan asnaanta tooshka ee maxamuud cabdillaahi muuse golaha wakiilada iyo anigoo ah xasan cilmi ducaalo golaha deegaanka 211 kaasa annagana wax nagu taraysaan xisbiga waxa weeyaan 20 jirsadana wax ku taraysaan xisbiganu ka sharaxnay waa xisbiga horumarka waxa weeyaan taageerayaashada waxaan u sheegaynaa waxa laalay wixii horumar ah jamhuuriyadda soomaaliya loo qabtayna waa laydin qabtay haddeerna waa laydin qabanayaa mid laban laaba maadaama oo xisbigii annagaba waxa weeyaan la garab taagantiin codkayagii taageerayaasha murashaxiinta maxamuud cabdillaahi muuse iyo xasan cilmi ducaale oo heegan ku ahaa xafiisyada ay murashaxiintani fureen waxay u ballan qaadeen inay cod iyo cududba isla garab taagi doonaan musharaxiinta maxamuud cabdillaahi muuse iyo xasan cilmi ducaale saleebaan labada musharax waxaanu leenahay codkayaga iyo hiiliyahooba waan idinla garab taagannahay halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa labadeenni musharax ee ka sharaxnaa xusbiga kulmiye waxaanu u sheegaynaa marka hore musharaxiinta labada musharax gingalaynaa waan idinka shaqaynaa astaanteennu waa toos 211 maxay tahay hawshiintii badnayd waynu soo qabannay waynu soo ololaynay waynu soo soconnay codkii baa iminka inoo haray codkii waa codka waa inaynu ku hubsanno waa inaynu si noolu shaqaysanno codkeenna waa inaynu ku hubsanno tooshka iyo 211 waanu soo dhowaynaynaa waa hambalyaynaynaa waxayna ka dhiman waay inoogu ballan qaadeen sida wadooyinka sida xanaanada sida saldhigga buliiska innaguna maxaynu ballan qaadaynaa codka ma ballan qaadnay waxaanu soo dooranay maxamuud cabdillaahi muuse xasan cilmi ducaale waxaanu rajaynaynaa guul jaamac saleebaan cumar bulsha tv magaalada burco